السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يوالكن مهدي ميعاد casharadii aan soo qaadanaynay HTML iyo CSS ka waxaan isleeyahay casharkan waa casharka ugu dambeysay website-kii mar horeba aan ku tusay ee portfolio-ga ahaa ayaan wadnabiyahayd waanagii kuu sheegay inaan section u qaybinay sectionada on logo menu hero my work aan intaas oo soo qaybinay imanka qaybtani waa qayb ugu dambeeyay qaybtan ugu dambeysana waxaan isleeyahay waa qayb xiiso leh waayo waxaad samayn doontaa sida section background image looga dhigo sida form loo sameeyo formkaasi oo muhiim ah waayo formkaay hadhow toole programmingkii ilaa meeshii laga gelay weeyaan tani waayo maanta waxa language adduunka jira ee web browser isticmaala meesha wax laga gelgeliyay waa form marka username-ka imanka Facebook markaad galaysid ee username geli lagu leeyahay iyo password geli marka lagu leeyahay taa waxa la magaceedu waxa la form baa la waa form aad buuxinaysid marka formka input bay leedahay waxay leedahay text area bay leedahay waxay leedahay bottom bay leedahay qaybihii oo dhan ayaan maanta qaadan doonaa sidaan had jeer markasta ku sheegay waxa weeyaan casharada intii hore ku dhaafay mahdimiicad.com waad ka heli kartaa ama YouTube-ka iyo Facebook-ka waad ka heli kartaa sida aan mar hore ku sheegay waxa weeyaan HTML-ka iyo CSS-ka waxaan u bilaabay waxa weeyaan waxaan aaminsanahay ama aan isleeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed way ka faa'iideysan kartaa waayo waa shaqo loogu talagalay in remote lagu shaqeeyo remote oo ka dhigan adigoo adduunka meesha aad iska jooga ayaad shaqaysan karaysaa umana baahnana cidda aad u shaqeynaysid inaad la joogtid si shaqooyin fara badan oo kale shaqooyin kale qofkii waa inaad la joogtaa laakiin website development adoo meesha aad doontay adoo iska jooga ayaad qofkii aad website aad u samayn kartaa marka saa daraadeed kan HTML CSS-kuna waxa weeyaan waa alif bata saada web development waa meeshii ugu horeysay weeyaan marka intii hore oo dhan hadaad soo dhameysay congratulations baan ku leeyahay haddii imaka ay kugu horeysana waxaan kula talin lahaa inaad videodii hore soo daawatid si aad inta ka dhiman aad samayn kartid website professional oo buuxana aad samayn kartid mar horna aan ku sheego example kana intii aan xabadu macnayn lahaa ayaan website-ka as an example aan wada imanka marka waxaan tagi doonaa laptop-ka kadibna aan ku tuso sidaan aan u sameyn doono daawasho wacan baan ku leeyahay haddaba sidii qaybii hore aan kusoo qaadanay waxaan kusoo qaadanay yahayd website-kan development-giisa logo iyo menu iyo hero section iyo my work iyo my services intaas oo dhan waxaan soo qaadanay sida loo sameeyo HTML iyo CSS-kiisa maanta imanka qaybtaan galno waxa weeyaan waa qaybta contact aanu bixin doono text-kan iyo formku aad iyo aad u muhiima iyo qaybta kale ee footer-ka waa intaa waxaan maanta geli doono haddaba bal halkan inagee magaciisa qaybtan waxaan u bixin doonaa okaadi waxaan odhan doonaa div class contact me ayaan odhan contact me markaan idhaahdo okay haddaba contact me-gan CSS-kiisaan sameeyo halkii CSS-ta ii kaalay waxaan odhani contact me haddaba contact me-gaay waxaan samayn doonaa waxaan odhan with ballaarhkiisu waa 100% waxaan odhan height-kiisu waa ilaa iyo 125 pixel waxaan kaleen odhan doonaa haddana background ayaan sii doonaa background daasaan qoray URL baan odhan kadibna URL markaan saa u idhaahdo waxaan samayn background soma URL isku deji kadib sidaasaan odhan halkaasaan ku qoray EMG oo ka dhigan image-ka kadibna baashaan background-gaan sameynayo magaceedu waa section JPEG yani eega daba dadka qaarkood waxay garan lahayn marka qaarkood image-ka ay seed u heli karta ama iima soo baxay folder-kan aad ka shaqeynaysid imanka magaciisa waxaa la index halkan oo adiga arkaya waa image-ka folder garow yaala
haddii halkan computerkan ku tana waad iga arkay halkan folderkan aan ka shaqeyna waa kan imagekuna waa ka folderku sawirka aan daray marka waa sawirka magaciisu uu yar yahay waad iga arkaya kadib emg waxay ka dhigantahay folderka dhexdiisa marka folderka dhexdiisa markaas saa yiri waa inuu ii soo baxo haddaba iminka markaas saa yiri bal pagekan eego suu soo baxayaan eego okay dushaasuu galay dushaa wuxuu saa u galay waxa weeyaan mid baan kaga soo qaban doonaa iminka flute left iminka haddaan idhaahdo mar horeba kusoo wadnay koonaha uu tegi doonaa laakiin contentigu hadhow toole ma hubo in ay noqon doonto taana waa suuragal waad ku samayn kartaa mid kalena saasile waad ku samayn kartaa kolba mar kastaba waxaa la bartaay imaka intaa uun baro waxaan odhan karaa xitaa display as a flex oo ka dhigan intaana contentiga un yadna kuwan iyay igaga garab maxay ahayd igaga dhegin imakaana kaabaan rabaa inaan isticmaalo halkii aan ka isticmaalay markii hore float left bal taa ahaan maanta intaan iga qaado taana aan ku wadno haddii ilaah idhaahdo mid kale aan rabi horta inaan ku daro halkaa waxaad moodaysaa inuu gidaar ku dhejinayn soo ma waxaad moodaysaa inuu contentigu inuu halkaa koonayaasha inuu ku dhejinayn baa la moodayaa taa maxaa lagu xalinayaa waxaan oran halkan intaan imaado halka ugu sareysa iyada oo waanan text lahayn ayaan body ka dhigan jirka oo dhan waxaad iga dhigtaa marginkiisa 0 iga dhig kadibna semicolon refresh samee waa ka gidaarkii aad buu ugu dhagaya madarka kana saas leeg uu ku dhagaya haddaba markaan qaybtaa markaan imika saa yidhi waxaan samayn doonaa waxaan oran haddana waxaan kaloon samayn mid kale oo contentigan ku dhex jira eeg halkaa maxaa ku dhex jira contentiga aan haddana qaban halkan ii kaalay oo meeshii aan waday waa tan waxaan odhan h2 don't worry contact me refresh samee ee koonaa buu tegaya aniguna waxaan rabaa dhexda markaasaa daraaddeed intaan qeyb kala sameeyo div class magaceeda waxaanu bixinba maxaan idhahdaa waxaan odhan contact me container badhe container okay contact me container ayaan dhex gelinayaa taan dhex gelin contact me container waan gelinayaa qaybtan contact me container css daan sameeyana waxay noqon doontaa halka dot dig contact me container wax badan iyada ugama rabo iyada waxaan u rabaa inuu widthkiisu inuu 75% ii noqdo iyo tiyarada dhexda ka dhigaysay oo margin 0 iyo auto oo contentiga dhexda iiga dhigaysay refresh waa ka halkaasuu ii soo galay halkaa markuu ii soo galay haddaba imaka taa kalean rabo waxa weeyaan waa h2gan ayaan rabaa haddana imaka inaan contentiga samey donc h2ga oo contact me ku dhex jiraan haddana odhan maxaan sidaas sameynaa waxaan odhan contact me-da soo copiyey dot contact me h2geeda waxaad iga dhigtaa baan leeyahay horta colorka waxaad iga dhigtaa colorkii marka hore baan isticmaali jiray waa kan colorka iga dhig font family maalmaha oo dhan marka intii hore o dhan aan soo isticmaalayay waa kan aawey nonito waxaan kaloon isagana uga baahanay wax kale aanan jirnay flute left aan idhaahdo waa idka kalaan garab dhigayaa flute left waa sax soo maa maxaan kale nimanka haddana samayn waxaan kaloon samayn haddii ilaahay idhaahdo qeybtan kale ayaa ii harsan soo maa waxa ii harsan formka soo maa formkana waan qaban isagana waxaan odhan contact me away
halkaas soo maha intaaba waxaan odhan doonaa isagana magaciisaaban waxaan baba bottom bottomka waxaan ku qori doonaa contact me bali marka haddaan saa idhaahdo aan eega waxay soo baxay contact me eeg bottomka halkuu teg maad arkaysaa bottomka baan soo qaban waxaan odhan bottom kadibna bottomkan aan isagana classiyo classka isagana waxaan u bixin doonaa dee maanaha garan waxaan odhan contact bottom contact button eeg laakiin waxaan sameeyey containerka waa inuu ku dhex jiro containerka ku dhex jiro haddaan containerka ka dhex saaro wuxuu koonaha u tegi waa sidaa waa ka halkaa ku dhex jiro marka saama waa containerka dhexdiisa weyn okay contact bottomkan qabo kanna waxaad u samaysaa style horta waxaa ka horeysaa contact midii sare dot kan magaciisana waxaad samaysaa heightkiisa horta waxaad iga dhigtaa ilaa iyo 50 pixel widthkiisa waxaad iga dhigtaa ilaa iyo 200 oo pixel waxaad kalood igu samayn border 1 mise 1 ma 5 pixel dheh 5 pixel solid u colorkuna colorkan yahay balaan isku dayaan eega suu noqday waa kaa sidaasuu noqday borderku waa koonayaasha baalka imanka borderka 5 baan ka dhigay haddaan imanka 5ka aan kaba soco imanka 10 ka dhigo borderka ay u weynaan waad arki doontaa waa ka donc marka anigu waxaan rabaa 5 ayaan rabaa inuu noqdo 5 saas soo maha waxaan kaloon samayn contactigana saas leeg isagana waxaad ii samaysaa xagga float xagga midigta gey isaga markaa aan isku day hadda imanka suu noqday okay kani halkaa midigta u tegay kanna waad iga arkayo halka bidixda ayuu tegay laakiin dusha waa inaan kasoo dhaadhiciyo labadoodaba marka maxaan samayn kani waxaan kusoo dhaadhicin ee kan waa bottom kana waa text mid kasta waxaan kusoo dhaadhicin h2ga h2ga isaga waxaan ku dhaadhicin karayaa may horta waxaan dhaadhicin in contact bottomkan baan odhan margin top waxaad iga dhigtaa margin top 40 pixel dusha kasoo dhaadhici okay uu kasoo dhaadhici arkaysaa okay tan kalena iyadana waxaan kaga soo dhaadhicin doonaa away okay may tan maaha waa boxka soo maha contact me h2 containerna maaha h2 haddaan idhaahdo float left still okay haddaan idhaahdo may line high haddaan halaa ku daraa la qaatay malaha okay waxaan oran line high kaba soo qaad bal 50 pixel maybe line high waa inaan ku daro meesha waa inaan ku daro okay it's not this guy kan inaan ku daraa la qaatay no why my line high mana halkaa laguma daray haddaba h2ga haddaan idhaahdo isaga laftiisa waan odhan karayaa margin top I don't know 20 pixel waan odhan karayaa laakiin sidaa ma rabo waxaan rabaa okay contact migan ayaan leeyahay isaga waa okay line high waa halkan baa line high-ga aan gelinaya waan odhanayaa 90 badhe pixel here we go waa dhexdu ii soo gala maad arkaysa okay tanna markaa hoostana aan
ka gooyo si aan hadhow tol kuwa kale u arko. isagana waxaan odhan margin bottom, isagana waxaan odhanbaa 40 pixel hoosta ka goo, 40 pixel, sidaasuu hoosta uga go-aya. waxaan u malaynayaa qaybtaasi iyadu sidaasay ku eg tahay. haddana qaybta kale marka u gudbanaa waxa weeyaan qaybtan kale ee intan formkani waxaa qaybtan magaceeda waxaan u bixiyey mailing. haddaba bal imanka iyadana ahaanu samayno. okay, ilaa intaa qaybtaa contact migii halkaa intaa inoogu jooji. qaybtan waxaan ku barnay xitaa sida sectionka loogu samayn karayo background. imanka haddaba qayb kale aan galno oo magaceeda la yiraahdo mailing, soo ma mailing. okay, mailing guy imanka xagga html taan dhameeyo kadibna mar kaliyaataan text wala tegi doona. imanka intaasi waa text h1 ah. qaybta texta h1 waxaan samayn doonaa horta laba aan u kala qaybiyo intaaban textkan odhan. waa halkan oo qaybtan waa section text ya, qaybtan kalena waa section kale oo form ah. marka waxaan u samayn doonaa anoo mailingkaas ugu qoraya ayaan odhan div class, qaybka magaceedu waxaanu bixin text section ayaan odhan text section soo maaha. haddana qaybtan kalena waxaan odhan samayn doonaa div class, kana waxaan odhan form, maxaan ku rahda saabanu samayn baan umahayn text form, I don't know, might be text form or form section or section form or whatever you like. form section waxaan waa magacan aanu bixinayo, in kastaba magacuu rabana uu bixin karaya. haddaba qaybta markaan imanka aan sidaa idhaahdo halkan waxaa ku dhex jira waa adiga arkayo waa halkan h1k isoo copy h1kan. dadkii aan mar hore daawan qaybtani waa xd, adobe xd baan ku design gareeyey. adobe xd wuxuu ku fiican yahay waxaad dad ku samayn kartaa kadib hadhow tolaad yaad physical website caadi u bedeli kartaa. okay, h1k maxaa uu noqon doonaa? wuxuu noqon doonaa adiga arka textka. haddana waxaa ku xigi doonaa intan yar ee kale textkan. textkana wuxuu noqon doonaa waa paragraph aan aada u weyn leeyahay. okay, madarkaas haddaba intaa waa sectionkii textka. haddaba halkan imanka haddaan tagno oon refresh nano waa ka qaybtaabuu saa noqday madarkaasa. halkan laakiin hadhow tol dhexdaan soo gelin doonaa at the same time anoo form halkaa anoo ku jira baan halkan haddana waxaan samayn doonaa haddana qaybtan kale ee formka ayaan iman doonaa. formkana waxaan ku qori tii aada u baahnayd imanka inta u badanna waa saa weeyaan waa input, typekeedu waa text, namekeedu waxaan odhanayaa my name. okay, sidaasaan samayn. here we go. okay, haddana waxaan samayn doonaa haddana mid kalean samayn. taa kalena waxaan odhan baa waa emailkii weeyaan qofkaad ka qaadasid. labadaa waa input madarkaasa halkayna mari actualize ama refresh adiga arkay waa meelooyinkii wax lagu qori doono haddii la idhaa. qaybtan kalena waa si ay labadu u kala dambeeyaan br xaggaa ku kordhi, br oo ka dhigan break line ama line kale oo jadiida. br waa ka br markaan joogo kala go-ay. haddana waxaan samayn doonaa mid kale oo magaceeda la raahdo text area. isagana saas select br waa ka text area. haddana text area waxaa kusii xigi doona haddana button.
buttonkan waxaa ku qormi doonaa send message. maad arkaysaa html-ku keligeed inayna waxba ahayn. waad iga arkay meeshu saasay ay website ahayn, laakiin sida aan ka dhigi doono waa sidaasaan ka dhigi doonaa. waqtiguna wuu la dheeraanayaa, bal waan isku yaraday inaan yaro dhaqsado. haddaba waa inaan horta sameyno mailinkan out text ii kaalay. mailing maxaan ka rabaa? mailing waxaan ka rabaa horta inuu margin 0 iyo auto oo dhexdii ii galaysay. widthka waxaan ka rabaa inuu 75 ii noqdo. haygana waxaan ka rabaa inuu 300 oo pixel ingaadhis ii noqdo. hadhow toolna margin bottom ayaan rabaa inay ka yara xagga hoosta inuu waxoogaa ka durko. okay, refresh markaan idhaahdo qaybtan dhexda ii soo gashay. ma la socotaa? laakiin weli saa kuma dhanno. margin haddana waxaan tegi doonaa mailinkii soo maad arkaysid. qaybtaa kale haddana text sectionka ayaan haddana hagaajin doonaa. okay, haddana imaka ii kaalay dot text sectionkana maxaan ku samayn doonaa? text sectionna wuxuu noqonayaa inaan horta float left oon kadibna idhaahdo widthkiisuna waa 50%. waayo waan kala qaybinaya labada qaybood. font familyna waxaan ka dhigi doonaa, anigii halkan baa ku samaystay nunito. intaan banyada ka rabaa. refresh waa ka qaybtaa kale. qaybtan baan horta madarkaas aan wada. kadibna waxaa iigu xiga text section kana. maxaa iigu xiga? text sectionka h-tiisa iyo b-diisa soo maa? okay, text section yaan odhan h1kiisa waxaad ka dhigtaa, waa h1kiisa waxaan odhan margin top dusha waxaad ka goysaa 0 without doing anything. waa h1 weeyaan. font sizekiisa ii waaweynayo waxaad ka dhigtaa ilaa iyo maxaan ku rahdaa 50 ka dhig si u weynaado meesha. waa ka let's work. maad arkaysaa kaa kale ee uma baahni inaan imaka waa h1k b-ga waan umar. okay, form section haddana qaybtan kale formka haddana imaka aan tago. qaybtan kale ee formkana maxaan uga baahanay? qaybtan kale ee form sectionkana floats waxaan rabaa inay halka midigta tagto. text alignkiisuna xitaa textkuna ma xagga midigta kasoo jeesa mise xagga bidixda xagga midigta isaguna ha tago. waxaan kaloon isaguna saas leeg orani widthkiisuna 50% ha noqdo. 50% iyo maxaan kale ku oran dee padding top dusha waxaad ka soo goysaa ilaa iyo malaha 20 pixel de. okay, let me go and check. halkaas uu tegay. maad arkaysaa koonaha kale u tegay. isaga aan ka shaqayn doonaa. haddaba bahalaha imika xabadii kastaba waa input iyo text area iyo form baa la idhaha. haddaba imika saan samayn. kuwii hore abu text bay yahay soomaa, abu waxay hayeen class. waxyaabooyinka magacaad samaynaysid class baa la idhaha, dot baa ka horeeya. laakiin imika qaarkan aad rabtid html caadiya imika kasta h oo kale waa naga h baan taabanay soo ma? imika haddaba kuwan magacooga inputkaabaan haddaba style u yeelana. maxaan sameynaynaa? input intaan sidaa u yidhaahdo ayaan leeyahay inputka waxaad highgeeda ka dhigtaa ballarhkeeda ilaa 30 pixel. widthkeeda biyara weynaho ilaa 400 oo pixel ka dhig. balukaadi markaasa haddaan idhaahdo maxay noqon? waa adiga arkay way dheeraatay. marka way isku dhajisan yihiin. waa yara kala goyn. margin bottom hoosta waxaad ka yara goysaa ilaa 20 pixel. markaan saa idhaahdo padding iyada dhexdeeda waxaad kala durkisaa ilaa 20 pixel. imika markaan saa idhaahdo waa ka saasay u kala durkan darkaas ama
haddaan doono isageed waxaan kusii biirin background baan odhan background colorkiisa waxaad iga dhigtaa f7 f7 ka waxay ka dhintahay waa grigriyer nooc min ayuu noqonaya background color maxaa ku dhacay okay background clip color okay haddana koonayaasha lemo inuu border leeyahay borderkiisana 0 baan ka dhigi oo ka dhigan waxyaabooyinka yar halkaa iga baabi madarkaas baalkii markaa daba soo noqdo wuu eegahay designkii aan weyn borderkiina markaad 0 ka dhigtay intaa imika text areagana waa isku wala mid halkaan baan ka dhigi doonaa aawe aan magaceeda ka dhigi doonaa qaybtan kale ee text area wax kaliyaatoon bay kala duwan mooyaane laakiin text area width iyo high-ga iyo meel kasta widthku waa 3 may widthku waa 400 high-gu halkan high umaan samayn waayo high waxaan ugu samayn waaya anaa ku tusi wuxuu iska leeyahay baalkan text area wuxuu iska leeyahay wax la yiraahdo rowskiisa waxaad ka dhigi 5 baad ka dhigi isagaa yara weynaanaya madarka sama isagaa yara weynaanaya okay haddana waxaa kale igu xiga imika qaybtaa kale ee bottomka stylekeeda ayaan haddana samayn button ayaan odhan bottomkana saasi leeg isagana waxaan odhan widthkiisu waa 400 kuwa kale ii leekaysii baarinka waxay kala durkayaan ilaa iyo 20 pixel intaana iska mid bayihiin isaga waxaan odhanayaa background colorkiisa waxaan ka dhigi colorka yaraan in isticmaalayay ee colorkan website-kani leeyahay laakiin background colorkiisa laakiin colorka 10 waxaan ka dhigi cadaankana waxaa loo isticmaala FFF ay bal sidaan sameeyo refresh okay waa ka send text isaga laftiisa border buu leeyahay borderka baan ka baabiin isaga laftiisa waxaan odhanayaa maxaan ku raacay ma border baan odhan borderkiisa ka tirsan 0 ka dhiga war sidoo noqon balan eego okay waa ka borderka isagana marka laga saaro waa sidaas leeg imaka intuu dhammaantood waan iga wala sameeyay waxa kale inoo haray oo kaliyaata waa footerkana aad iyo aad ayuu dhib yar yahay isaga halkan u baadiman mailinka soma okay isagu waa div class footer baan u bixin kadibna text un baa dhexgelin textkana wuxuu noqonayaa un dee waa copyright at calaamadii copyright-ka waad arkay aan markaad samayso baad calaamadii copyright baad samayn kaba soo qaad marka sanadan okay 2021 halkana all rights reserved bas isaga intaa ma sameeyey refresh content waad arkay halkaas soo maaha okay classka footerka soo qaban isagana waxaan u samayn doonaa footer okay waxaan odhan waa class magaciisa aan footer u bixiyey classka footerkaana isagana widthkiisaan odhanaya horta u kaadi isaga waxaan leeyahay meeshao dhan hawala gaadho 100% iga dhig background colorkiisa ilaa iyo madow ha yar xigo ka madowga waxaa jira baal yar horta ahaa 36 ka text align yan siglay centerka ii dhig textkan aan ku dhex qori doono meesha colorkan aan ku dhex qorayna caddaan iga dhig baring eeg 2 xabo haddaan sameeyo 10 pixel iyo 0 waxay ka dhigan tahay dusha iyo hoosta 10 iga dhig midigtiya bidixdana 0 iga dhig imanka haddaan saa sameeyo refresh waad iga arka halkaas ii soo kala
you see website-kii markaa sidaas ayuu ku dhan yahay. baryaha dambe waxaan qaadan doonaa sidee baa halkan loo hagaajin doonaa, waxyaabooyinka maxaa isku mida, xitaa imaka CSS imaka halkan kaliya toon baan ku sameynay, laakiin waxaa dhici karta inaa external CSS inaa CSS dibadda laga dhigo. intaasoo dhan waxaan qaadan doonaa casharadeena dambe haddii la helaa, iyo sida marketing aad u samayn doontid, sidaad isku xayeysiin doontid, meelahaad content ka heli doontid, waxa oo dhan waan ka heli doonaa mustaqbalka haddii la helaa. السلام عليكم ورحمة الله.